الله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مدعوين كحيين كدولة فدلان نسيرك وحبر الشدة فدلان نسير دولها وسير كحيين كوسير ذلك لا نسيرك وحبر الشدة كوفر قلبات نسيرك وحبر الشدة هرشبيلة دار بحياشة هيدا عالمية لما أنت أنت كصديق الشباب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلامك بعدي أدي هذا أنتي أنا وقهل لي إن ملاحظة إمامه سعرها وخبرته الدولة الجبرية عن وفرح سنة هاي سيدا وعنا إن ورثوا اللي هو يجراوي إن سيدا وعنا أنتي حويا المعلمية إن توجني محها إن تودوين تغرف بنا لوسمي أدي هذا إن خيامها علينا أنتي وعنا ربع قلنا إن أن أم هاد علي وسعرها وخبرته الفتلان سيدا يعني غرف ذا بدن سود برهدي وخبرته الفتلان أنتي وأهلنا أننا كنا قضية شنو مدن هذا إنه هاي الدولة الجبرية كلاس هذا محها سكرية وحن قالوا أم هاد عيلنا رنتي سير يعني وخبر شذا إيو بحدا وخبر شذا أذن مليسي ده يعني مدينة وده آدي هذا كنت أقرب بدن هاي أنا وهذا مركب حويا ما قاعد دولة جوالية ده وحن ربع إن أنا كذا واجي وحيلا أمي مثلا ما أنت ورنا ما شاء الله كذا هذا إنه وحويا إن يعني وخبر شذا فضل رنتي أينو تشوف إنه هير خدي شمو ده إن أنا نبغى نهدي إلى هذا وقت هذا لو إن أنا قاعد إنه sababtan waxay tahay in wado lagaaga horeeyo marka marto iyo wado cusub marka maraysid waxay ka fududahay wado lagaaga horeeyo inaan barto aad iyo aad u fududahay marka waxaan rajayn doonaa sanado badan meesha soo marteen inaan sanado yar amari doono hadii Ilaahay yiraahdo anagu ka faa'iideysanayna qabradiina hadii Ilaahay hadaan u hadlo reer galmudug aan runtii annagana wax weyn farxad gooni ah ayay noo tahay waayo waxaad ogaataa markii dariskaagu uu dhaqan yahay waxay ka fiican tahay markii dariskaagu abaar yahay marka annagana farxad gooni ah marka weyn annaga reer galmudug hadaan farxad weyn gooni ah ayay noo tahay waayo fudulaani galmudug waxa ka dhaxay dhaqan iyo dhaqaale iyo muxuu ah inta way ka dhaxayaan iyo darasnimo intaba runtii annagana wax weyn bogaadi gooni ah ayay noo tahay waana waxaan runtii aan gaari doonaa hadii Ilaahay yiraahdo insha Allah waqtiga dhow waxyaalaha kale oo muhiim gaar ah inaan ka hadlo waxa weeyaan waxa laga dhawaajiyay caqabada inay jiraan waxbarashada sida ardada iyo shahaadooyinka iyo imtixaanadka wax la xiriiro runtii aniga intaan joogo waxa ogaal ayaan u ahay arrimahan dhan meesha ka soo bilowdaan ogahay meesha ciladu ka jirtaan ogahay marka waxaan rabaa socdaalkeena noo weheliyay inaan arrimahaas wax ka qabanno hadii Ilaahay yiraahdo annagoo soomaalinimadna eegayno in yacni caqabadaha jirana laga gudbo ardadeenu aysan dhibaato ku qabin waayo waxaan ognahay waddankeena inuu qaatay systemka federaalka oo ah in la wax walba la daadejiyo ard walba tuulada jooga uu ku heli doono caasimadda wuxuu keenilaa uu ku helo iyadoo horumarkaas uu waddanka inuu gaaro marka waxaan aragnaa caqabadahaas in xal loo helo hadii Ilaahay yiraahdo dhanka wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya runtii waan xog ayaan ka wadaa adinkiina wax weyn xog ayaan ka qaadan doonaa hadii Ilaahay yiraahdo marka waxaan rajayn doonaa arrimahaas in yacni isfaham laga gaari doono ayna noqon doonin arrin laab la kaca oo hal mar inta xal laga gaaro dib u soo noqotay xal waara laga gaaro hadii Ilaahay yiraahdo mustaqbalka fog marka waxa weeyaan dhammaantiin aad ayaan kugu mahadcelinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan ka dhawaajiyo sida la sheegay waxbarashada iyo siyaasaddu laba ayay kala yihiin annagoo taas ka duuleyna waxaan rabnaa in yacni waddankeenu sidoo ku hormaro inaan madaxda sare ama siyaasadaha waddankeenu ognahay meelaha ay tagaan mararka gobol inaanu annagu haddaanu nahay baxda waxbarashada aanu noqono dad aad iyo aad isugu dhow kana reeban muxuu ahaa siyaasadaha iyo waxyaalaha gobol mararka gobol yimaado waqtiga ay u gaaban aad iyo aad u mahadsantiin wabilaahi towfiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.